katubaa ku xidhay qaartaan dab looshidii madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo 22kii bishan ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka waxa ku xeeran wax ka qabashada baahiyaha ka jira dalka gaar ahaan dadka ay hayntoodu liidato halkani waa mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Hargeysa oo ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee ay ku gadaaman yihiin duruufaha dhanka nolosha oo kala ah dhanka caafimaadka wadooyinka biyala'aan iyo hoyla'aan mar aan maanta booqday ayaa waxaan weydiiyay waxyaabaha ay ka filayaan madaxweynaha la doortay waxayna ii sheegeen in kaliya waqtiga lagu guda jiro olole iyo doorasho ay madaxdu yimaadaan xaafadooda si ay uga dalbadaan in ay siiyaan codkooda iyagoo ku soo jiidanaya ballanqaadyo ku aadan inay wax ka qabanayaan baahiyahooda balse cidda markaasi guuleysata aanay waxba ka qaban baahiyahooda oo ayna dibba u soo jalleecin intaa 72 sanadood wax alla wax sida maartay doorasho jirtu way noo soo yimaada waxayna dadkani rajo weyn ku qabaan haatan in madaxweynaha la doortay uu wax u qabto dadka hayntoodu liidato hooyooyinka wax weeyaan waxaan ku jirnaa meesha ciirigeed arkayso xafiiska waa ka ii yaalla qalka hortiisa meel aan ku daadiyo ma haysto meel aan hadduu qafiga xamsadaan dhakhtar ka geeyo ma hayo waxaan ku geeyo ma hayo ka arkaysa halkan ku jirnana soo ma garanays madaxweynaha ina ka ii gala waxaan xanuunsanaya waa waalan yahay waxaan iska xanuunsanaya marka ilaahay mahadi baan ku jirnaa dowladdeeda cusub waxa noo qabatan leena waan u halgannay waxaan doonaynaa inuu nararo waxaan doonaynaa inuu meel wanaagsan nageeyo habiya waxaan doonaynaa inuu wax noo qabto dadka danyarta ah nahay halkaa ku sugayay maanta waxaad yeeshaa taageer aan doonaynaa danow nolosheen guud xaafadan dad badan oo masaakiin ah iskaga nool sidoo kale aan waxba la siin aad baan u tabaaleysanahay suuliyaal ma lihin in meel wax ku shubna ma lihin meel xashiish ma lihin waan darayaysanahay dawladda kii kolba dalka qabsada waxba nooma qabto mar walba waxba la inay qabna waxba la nasiinaya bal wax waxna loo qabtaa ma jid Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaya walaalkayga xaq ah inuu si fiican wax noogu qabto suuli ma lihin xashiish meel aan ku daadinno ma haysano laag baan ku daadin jirnay laagta xashiishkii waa nalaga awday meel kasta waa oo baan la geliyay bulshada istaad hawskan u nahay Hargeysa inta ku dooratay bulshada Hargeysa degan qoyska kaliya wuxuu ku nool yahay fool kan yareed arkaysid 12 qof baa ku nool 12kii qof labaan ku coday 12kii kale way ku codeeyeen Muuse waxaan ku leeyahay soo eeg xaafada dib u soo eeg bal mustaqbalka iyaga iyo ayaayaga dambe ka tali laamidiina waan joogaa buulkaygu waa kan halkan wax ku ganacsanaya waa tan Muuse dib inaad noo soo eegtaan dunida madaxweyne maxaa aad jeclaan lahayd in la idin qabto waxaan jeclaan lahayn meel meeltan ka weyn in la noo qabto bulshada imika intan waxaan ku noolay qoys baa ku nool qoyskii uu soo dareeraya laamidi waa tan iyo caruurta yaryaray waa khatarteeda caruur badan baa laamidanaga jiray baawradu waxaan jecel lahay meel fiican oo biyo leh inuu madaxweynaha iguna geeyo aad baan u jecelahay madaxweynaha iguna meel fiican geeyo saan u soo saarnayn madaxtooyada u fadhiisnaa naguba madaxweynihii Axmed Maxamed Siraayo ana horena TV-ga waa la iga arkay 10 goor baan ugu riday oon joonis ku qaaday sidaan kolba farumeydhay kan dhibaataygama soo gaadhina kol qura ayaan ku riday kana soo dhaqaaqay marka waxa weeyaan umulihii baa xitaa ku riday 4-tankii kamayna waa wax naqan marka waxa weeyaan sidaan ugu hambalyeynay ilaahayna u siiyay dadaalkii go'aankii aanu ka soo noqonay go'aankii hore aanu midna ma dooranaya lahaa waan doortay jaarnimaan ku doortay jaarnimadii hanugu eegaano jaarka xaqiisa ha eegaan soo kan jaarka lagu ooyo jaarka maxaa ka wadaa taa jaarka waa nala jaar siiray waa nala jaar in Muuse Biixi waa nala jaar yaa taa jaarkii waa kan maqlay imi hadaan u yeedno anu shaala markii soo baxay halkan uu ka yar dhacnay marka istaan hoos fuxuug ha u eegaan xamti xaaj oktoobar telefishinka caalamiga ah ee universal xaafadda istaad hawskii magaalada Hargeysa.